هذا كسر هذا مامل قبل هذا وزارة ده كان عصيبي ورشدها بدون كروكت كان عصيبة مرت الشرف تا كان عصت هذا نوقتي من ذلك تليانيكا هيا ده يونيدو مدحل هذا هيا ده تليانيكا كشق إسا كوبريشن كا سفارة تليانيكا مرت الشرف تا سوماليات سقوط من شركان waxay idin ku soo dhaweynaynaa gacmo furan aad ugu soo dhawaataan shirkan salaan kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku howlan tahay una taagan tahay horumarinta ganacsiga dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed wasaaradda roolkeeda waxa uu yahay in ganacsatada soomaaliyeed si dalka dhaqaalihiisa loo horumariyo in siyaasadka iyo shuruucda ganacsi ee dal ku horumari karo inay wasaaraddu ka shaqeyso shuruuc badan iyo siyaasad oo dee xukuumaddan iyo intii ka horreysayba la horumariyey oo dhaqan galay oo dee ganacsatada wax badan ay ka faa'iideen baa jirta iyo kuwo kaloo pipeline-ka ku soo jira oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo shir ganacsatada Soomaaliyeed ay kula yeeshaan networking loogu sameeyo integration ay kula sameeyaan ganacsatada Talyaaniga ah waxaad ogtihiin dalka waxa uu u jeesan doonaa maalgashi iyo ganacsi furan heshiisyada caalamiga ah ee wasaaraddu yaala ee ka shaqeynaysa aan doonayna in horumarka iyo dhaqaalaha waddanka inay qayb ka qaataan ay ka mid tahay heshiiska COMESA heshiiska bariga afrika iyo heshiiska ganacsiga aagga xorta ee afrika ee loo yaqaan african continental free trade area intaasoo dhan waxa ay wasaaraddu ugu taagan tahay ugu shaqeynaysa waa in suuq loo helo aan ahayn keliya kan soomaaliya productiska iyo badeecadaha soomaaliyeed dalkeenna waxa uu ku wanaagsan yahay sectors badan oo ay ugu horreeyaan beeraha xanaanada xoolaha kalluumeysiga khayraadkaas oo dhan baa waddanka ka buuxa oo loo baahan yahay in loo sameeyo ama loo raadiyo suuqyo ay dadka kaga faa'iidaystaan suuqyadaasna dalalka ugu muhiimsan ee aan u aragnaa in ay yihiin in loo raadiyo ganacsiga soomaaliyeed badeecada ay hayaan inay tahay dowladda Talyaaniga ganacsatada Talyaaniga oo meeshaan nala joogo waxaan rajaynaynaa in maalinta meeshaan ay ka tagayaan iyagoo haysta network fiican image fiican soomaaliya oo ah meel loo soo aadi kara ganacsi dal jawigiisa ganacsiga uu diyaar yahay policieskii iyo shuruucdiisa diyaar yihiin inay dalka inuu yahay inaad tustaana u baahannahay haduu laa yiraahdo maalinta labaad oo berita ah shirkeennana waxa xoog lagu saari doono waa in networkingkaas yacni business to business waxa la yiraahdo inaad u kulantaan haduu laa yiraahdo shirka waxaa iiga dambeyn doona madax badan oo heer dowladeed iyo heer waxaa la yiraahdaa private isugu jira aada baa u mahadsan tihiin hadalkaygu wuxuu ahaa inaan idinku soo dhaweeyo shirka soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada aada baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aada u mahadsan yahay agaasimaha haddana waxaan soo dhaweynayaa mr cabdirasaaq cali war